xoolahayga iyo hantidayda oo idil ayay dhamaysay siday maalin walba ii lahayd aroos ayaan aadayaa meel heblaayo ayaa wax looga baahan yahay waxaan is arkay anoo meel eber ah taagan markii ay xaaladda igu adkaatay oo aan ku soo orday xaaskeyga waxay ii sheegtay in ayadaba 2,000 oo deen lagu leeyahay waan isqabsanay khilaaf dheer ayaana dhaxmaray ugu dambeyn khilaafkaas wuxuu sababay in aan kala tagno maadaama aan hantidayda iyo xoolahayga mar walba iyada ku bixin jiray waan ka filan waayay maanta in ay itiri aniga ayaa dayman laygu leeyahay oo waxaanba kaa doonayaa in aad iga bixiso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ku xiran channelkeena soo dhawaada walaalayaal ku soo dhawaada maalin cusub iyo muqaal cusub waad xiiso haddii aad soo kacday maanta adigoo caafimaad qaba oo laxaadkaaga ay ku dhameystiran yihiin sidoo kalena haysta nimcada islaamka dheh alxamdulillaah waayo kuwa badan oo adiga aadan waxba dheereen ayaa maanta nimcooyinkaas ah haysanin alxamdulillaahi daa'iman wa abadan intaas kadib walaalaha quruxda badan sidii caadada inoo ahayd baa aan isxasuusino in aan noolayno salliga xabiibkeena maxamed allahumma salli calaa muxamadin wacalaa aali muxamadin kamaa sallayta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiim wabaarik calaa muxamadin wacalaa aali muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قصدنا مانتا waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo xabartay heer ayuu gaaray intuu qof bin aadana gaaro wuxuu ahaa wiil alla ka cabsi leh oo wanaagsan oo dhowrsan waxaa dhacday wiilkan in waxbarashadiisii ay u gabagabowday dugsigii sare ilaa ugu dambeyn jaamacadiina uu ka baxay waxoogaa business yar iyo ganacsi yar ayuu bilowday ganacsigiisii ayuu alle subxaanahu watacaala u barakeeyey ilaa ugu dambeyn uu noqday qof aad caan u ah oo hantiilo ah oo noloshii ee aada ugu kala kacday inta kadib waxaa dhacday in markii noloshiisa uu isku filnaaday waalidkiisna ku filnaaday oo go'aansaday inuu guursado oo uu reer yeeshto oo uu meel dego waxaa dhacday in uu xushay gabar wanaagsan oo ay isfahmeen ugu dambeynna gabadhii reerkeeda ayuu ka doontay si wanaagsan oo sharaf leh ayaa laisku guursaday wiilkii markii la guursaday kadib alla subxaanahu watacaala noloshiisa guurkane waa uu u barakeeyey markii uu wax yar gabadhii qabayba alla subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay awlaad wiilkii iyo xaaskiisii iyo awlaadiisii yacni nolol waxay ku noolaayeen maasha allah oo aad iyo aad qurux badan oo wax ka dhiman aysan jirin yacni nolol dhammaystiran ayay ku noolaan jireen nolol aad iyo aad u dhameystiran ayay ku noolaan ayadoo noloshooda u qurux badan tahay oo wax ka dhimin aana jirin xaaskiisa waxay ahayd qof mar walbo dhahda aniga aroos ayaan aadaya qarash ayaan u baahanahay shaygan ayaan u baahanahay ganacsi ayaan furanaya kan ayaan baahanahay yacni xoolo fara badan oo aan xad lahayn ayay ka qaadi jirtay asigana wuxuu ahaa qof deeqsi ah wixii ay weydiisaba farta ayuu ka saari jiray intaa kadib adduunyadu way isbedeshay wiilkii ganacsigii ayaa iska bedelay oo waxaa ku yimid hoos u dhac aad iyo aad u fara badan tartiib tartiib ayuu ganacsigiisa hoos ugu dhacayay ilaa ugu dambeyn uu wiilkii meel cidla ah soo istaagay ganacsigiisina ka burburay ugu dambeyn deymo fara badan lagu soo dalacay oo lagu yeeshtay markii deymo badan lagu yeeshtay ninkan maadaama xaaskiisa uu xitaa meel ganacsi oo furanaya lacag fara badan ku siiyey wuxuu la hadlay xaaskiisa wuxuuna weydiiyey haddii maanta iyada lagu baxsan karo oo wax laga heli karo laakiin xaaskiisii jawaab uusan ka filaynin ayay u soo celisay waxayna u sheegtay in iyada intaasoo $1,000 oo deyman lagu leeyahay weliba ay doonayso inuu asiga ka bixiyo ninkan waa uu yaabay wuxuu yidhi soo aniga intaasoo kun kugu bixin jiray oo wax walbo aad u baahato farta kaa saari jiray maxaa kugu dhacay waxay ugu jawaabtay aniga baahiyahayga ayaa ka badnaa oo anaa kumanaan doorar liu leeyahay waliba adaan ka rabaa inaad iga bixiso khilaafkii meeshaas ka bilowday ugu dambeyn wiilkii iyo gabadhii wuxuu noqday mid sababsaday isla noolaanshahoodii ilaa ugu dambeyn ay ku kala tageen gabadhii awlaadii ayaa iyada ayaa qaadatay waxaa ku dhacday wiilkan gabadhii markii ay kala tageen in xitaa uu awoodi waayay ilmihiisa lacag caano uu ugu gado inuu xaaskiisa u diro xaaska kala tageen xitaa ilmaha caanahooda waa uu awoodi waayay noloshii ayaa aad uga cuslaatay markii ay xaaladdu ku adkaatay oo waalidkiisii ay meel u joogaan ilmihiisina ay biil ka rabaan asigii uu inuu noolaado rabo ayaa waxaa dhacday inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku duway inuu istighfaar la imaado oo uu baraarugo oo isdhaho markii aan xoolaha lahaa ميان وحدة قيسن جرين ميان دنبي قلي الله سبحانه وتعالى محوسان أيو عقابيا نفتيسي أيو عنانتي وحون بلابي إنو آد وأخريو كنع العليو استغفارتي أيو لازمي أو كعل عليا إنبادان وحون بذي مد أفر بلوتا أفر بالمركي واستغفارت أخرنايه والله سبحانه وتعالى أتوبت كيني ونكبري الله سبحانه وتعالى حالدي سئنو هجاجيو ونلشر أدق وقلي وكسارو يديمها لقولي هاي الله سبحانه وتعالى أي فرج أفري ونلشيسي ترتيب أي أصو كبستي ugu horeyn markii hore wuxuu iska bixiyay deemihii lagu lahaa ganacsigiisii ka burburay ayuu soo kabtay meel hoose ayuu ka soo bilaabay waayo asiga ayaa deeman lagu yeeshay ganacsiga ayuu tartiib u soo kordhiyay ilaa iyo meeshii hore iyo meel ka qurux badan uu gaaray ganacsigiisii xaaskii ay kala tageen iyo awlaadiisii wuxuu u diray biil fiican waa uu dhaqaaleeyay ugu dambeyn xaas kale ayuu guursaday waalidkiisina guri ayuu u dhisay oo noloshii hore uu ku jiray nolol ka wanaagsan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu bedelay waxa laga yaabaa intaas inay ahayd canaan laakiin Alla subxaanahu wa tacaala noloshii hore uu ku noolay mid ka fiican oo ka qurux badan ayuu galiyay kadib markii Alla subxaanahu wa tacaala isku xiray oo uu baraarugay wuxuu yaqiinsaday dhinaca laga jiro inay tahay Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa laga rabaa haday wax yar kugu dhacaan inaad u fikirto Alla subxaanahu wa tacaala miyaan ka careysiiyay Alla subxaanahu wa tacaala miyaan dambi ka galay aanna ku dadaasho sidii aad Alla subxaanahu wa tacaala ku raali gelin lahayd waxyaalaha Alla subxaanahu wa tacaala lagu raali geliyo waxa kamid ah istighfaarta waxa laga yaabaa dunuub ama dambiye inay ka dhaceen ugu horeen dambiyadaas waa inaad ka toobad keentaa wiilkan 4 bil ayuu wuxuu akhrinayaa istighfaarta astaghfir الله وأتوب إليه أيو سنيد أو علينا الله سبحانه وتعالى ديمه وأوكجذ حوله سيني أنتي كبدن أيو هلي نرشي تيهر أو كنولعنا توك قرح بدن أيو قلي أنت سنحن كل عذاب الله سبحانه وتعالى فضله سيستغفرتسه وأنا رن هذا الله سبحانه وتعالى ويلي فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين وحان إذن قصينا يا أولاد يا حوله الله سبحانه وتعالى ويل كان حوله وكربي وكبرين وكسيي نلشيسين وايس بدا الشيء حالد كنولاي أو أهيت حالد أذك أيو كساري وحونا قليي حالد تيهوريك قروح بدن وما تنتهي ولا راح قروح بدن مقالك أنا ما انتهى الكاس أيو نوغيقي هاي فضلا هكا إلوبين مقالك أنا دلاك سار توسي ولا بدن أقارو حتى هورين ولجوكت قد ما تنتهي حتى نوع سبتهينا فضلا كسو بيرجن سبسكرايب سارو قنبلالكنا أون كدك سيادون خطو داوضها أهرية والسلام عليكم